xafladan oo ahayd misi heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskii naadiga akhriska iyo qoraalka ee awjaama cumar ciise waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen ururada dhallinyarada isboortiga ardayda iyo macallimiinta dugsiyada sare iyo jaamacadaha gobolka iyo qaar ka mida naadiyada akhriska iyo qoraalka oo ay ka mid ahaayeen naadiyada halqor ismaaciil mare iyo nugaal oo ka kala socday magaalooyinka hargeysa laascaanood iyo garoowe waxaa caawa farxad weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladan aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay asaaska naadiga akhriska iyo qoraalka ee awjaama cumar ciise naadiga akhriska iyo qoraalka awjaama cumar ciise ujeedooyinka la aasaasay waxaa ka mid a kor u qaadidda heerka akhris iyo qoraal ee deegaanka aan ku noolnahay dhisidda wacyiga iyo garaadka bulsho ilaalinta afkeena hooyo iyo dhaqankeena suban ujeedada saddexaad ee naadiga loo aasaasay waxaa ka mid a soo bandhigidda hegooyinka ku kaysan laabaha dhallinyarada kala duwan ee ku nool deegaanka waxaan ku faraxsanahay caawa inaan joogo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aasaaskii naadiga caawa waxay iga farxad badan tahay habeenkaan dhashay waayo waxaan joogno rumoobay riyooyinka iyagii qayb ka mid a caawa waxaan joogaa habeen farxad badan oo aana malaysan karin aana qiyaasi karin dareenka iyo farxad aawadeed alxamdulilah aad baan faraxsanahay waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada quruxda badan wejiyada quruxda badan ee hordeeda fadhiya waqtigoodina noo soo huray say nooga qayb qaadan lahaayeen farxadda aan dareemano caawa nanala qaybsan lahaayeen waxaan leeyahay waad mahadsantihiin boqolkiiba boqol waxaana ilaawi doonin oo mar kale u mahad celinayaa marti sharafta socdaalka dheer noo soo gashay say noola qayb qaadan lahayd farxadda aan caawa dareemano waa marti ka socota garoowe laascaanood hargeysa anigu waxaan ka socdaa bahda halabuurka iyo qoraalka ee halqur oo ka dhisan magaalada hargeysa waxaana la aasaasay 2013 aakhirkii dabayaaqadii 2010 waxaan maanta ku bogaadinayaa buur hoodle inay 2018 iyaguna ay ku soo biiraan bahda wax akhriska iyo qoraalka wax akhriska iyo qoraalku wuxuu keenaa dhiirigelin wuxuu keenaa inay ummaddu horumarto wuxuu keenaa in qofku isagoo halkiisa jooga dhammaantiin waan isalaamayaa reer buur hoodle salaan idinka timi gobolka nugaal oo u timi gobolka cayn waxaan kaloo salaan idinka wadaa kal iyo laaba naadiga akhriska iyo qoraalka nugaal salaan hambalyo bogaadin iyo dhiirigelinba waxaan uga wadaa naadiga akhriska iyo qoraalka ee awjaama ciise dadkaasoo ugu horeeya guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka maxamed axmed dalmar maska iyo dhammaan xubnaha naadiga akhriska iyo qoraalka waxaan idin leenahay asalaamu calaykum idinka hawdo hayinka u raray habeena dhaxo hambaa dhaafiyey hagaaska dodo allaha hodana hanuunka baxshee hemaal waxaan adhukaan imada asalaamu calaykum ikhwan hor iyo horaan naadigii abska iyo qoraalka ee magaalada laascaanood ee xaruntii gobolka sool waxaan u jeedaa ismaaciil mire iyo golihii halabuurka ee gobolka sool dhammaantiin waxaan idinka wadaa salaam taa waxaan ugu horreysiiyey waa waajib aan iska radayo ikhwaano waa kee xaajadan kuga ammaanaystay kuwaan sixi halkii aan ku wadhay aadna ugu fiirsa macnaha waajib may soo saareen ahe intaa kadib waxaan kuga ambaliyeynayaa naadiga akhriska iyo qoraalka awjaama cumar ciise magaalada ku hodle ee xarunta gobolka cayn ummadi waxay ku tanaadaa ama ku horamartaa ama ficeed kula tartantaa waa akhris iyo qoraalka waxaan idinka wadaa salaam naadiga akhris iyo qoraalka ee nugaal hase yeeshee inkastoo ay dhammaysay walaashay aan nagu dab isku keenay zimzim naadiga akhriska qoraalka awjaama cumar ciise waxaan leeyahay hambalyo naadi ilaaliya dhihista iyo dhigista afka soomaaliga iyagoo ku nool deegaan aysan ka jirin wax sharci ah akhriska qoraalka ee awjaama cumar ciise waqtigu uu kooban yahay sida oo xiriiryaha uu ii sheegay sida awgeed qodob keliya oo muhiim ah ayaan ka hadlayaa oo ah maadaama kan la wada leeyahay sida uu guddoomiyaha ururka uu sheegay inaynu wada leenahaynu ka dhabayno oo aynu uga faa'iidaysano fursadda tan ayaa muhiim ah marka waxaan soo jeedin lahaa in ururka loo istaago oo lagu taageero qofba intuu awoodo wax dhaqaale ah uu ku bixin karo
ودنبين حفلتا ايا وحا يكسر لما تيشوي دقن عبدالرؤوف هذا عبدي تلفشن كعالمي اريال بو هودلي.